دا وضي يلوحي كدم يمان نمدي جمعادة هيد حلق يقولها مان كي غرامادة مدوبي وميل مريي سو جيدين تي دالك إمارات كعربتها يا هيدين لصميو قوبا أمان إقرقار هذا بنا آذن نمكا قلان قصا وحي ودي وسير هذا الرماه دي بدي دلالك إسلام كي يكوا عربيت با وضطش دحضو ضاقه وسيرك الرماه دي بدي دلالك التركي كان في دانو قرر ويدخدك التليفون كلها اللي يديقي سدالك إمارات كعربتها محمد بن سايد وحا وشاقين أنا حين الرنتاسو قول وينو لغو فاني كرو وحا وشاقين دولاد دا تركي قرشيه دينو يهي نبت قليه بوحي حب جوجين تك دي ولغا قدا واغو غسا ما لنمادي كمعادة هيدية قولها ما كي قرمادة مدوبي صدح يطوان كامي داشان يطوان كا دولدود حمناها كا وحي وقول هادين إن لسامي يودوي نبت قليه يقرقار هادو كا قلان غسا وحا سو جيدين تا عبارات كيس كاقا عموسي دلالك الروش كا يو مرايكن كا دولد دا مرايكن كو مركر ما عانا سارين ديد مادا ديقا يحنايد ما داما أرنتان يا هيد ميدان خوسين حبت جوجين بل سيا هيد ميد لقاقا هاللي سيدي قرقار ربنا عدن ملوك قرسين لها فلسطينيين تا هكام في دان واحد وربعين توشي غينو كوير قليه وسيرك الرماه دي بدي دالك إمارات كعربتها إناني أرنتان يا هين قولو إنو لغو فاني كرو كدي مركي يهود كل أيين قسا داد يوكا بدنا لباطن كل لباب بغول يسدين ديو كنتو قف وو بدنا عروري يهوين سيدو كلانا يكونا وعين داتي ردودو كبدان تاي صدح يو كنتو كن لح بغول يسدين ديو سدين تون قف سيدا لغسو حكتاي وسارد عافمات كحماس waxa uu sheegay halkan fidaan 2 milyan oo qof inay ku noolaayeen qasa intii aanu dagaalkani bilaaban yahuuduna aanu u abiyeen duqeymihii cirka ahaa ay ku wadeen magaalada taasuna ay sababtay inay burburaan intii badnay dhismayaasha ay dadyowga falastiiniyiinta ku noolaayeen haatanna falastiiniyiinta ugu badanay yihiin kuwa ku nool dhinaca xeebta ee qasa xilli dambena waxa uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan oo uu sheegay wada hadalkooda inuu daaranaa isla xaaladda qasa iyo sidii loogu qancin lahaa dowladaha xubnaha ka golaha amaanka qaramada midoobay sidii ay u meel marin lahaayeen xabad joojin rasmi ah oo ka hirgashay qasa madaxda dalalka muslimiinta ayaa waxay ahaayeen tan iyo intii uu ka socday qasa dagaalku kuwa ashuunka ku adimaya go'aamo wax ku oolan aan ka soo saarin xaaladda falastiiniyiinta marka se la eego dalka turkigu waxa uu halkan ugu firfircoon marka ay noqoto ka hadalka qasa inkastoo dowladda turkiga arrintoodu ay ahayd mid hadalun ku koobnayd ma filayno madaxda dalalka muslimiinta inay noqdaan kuwa si rasmi ah u soo garab istaaga dadka falastiiniyiinta waxaanu su'aalahayna awoodda looga baryayna inuu soo hanuuniyo tusana dadka falastiiniyiinta ee qasa lagu leenayo sababta ugu weyn ee loo leenayaa inay tahay inay yihiin kuwa tawxiidka qiraya yahuud oo garab ka helaysa dalalka reer galbeedka iyo gaalo oo dhamina ay yihiin kuwa aanu kala harin xasuuqooda halka ay madaxda muslimiinta ay yihiin kuwa gebi ahaanba faraha ka laabtay taageeridii falastiiniyiinta ugu dambeyn ilaahayna awoodale waxaanu ka baryaynaa guul oo dhan inuu ka dhigo mid uu siiyo dadka falastiiniyiinta ee gardarrada guryahooda loogu tagay guud ahaan muslimiinta adduunkana quluubtooda uu isu furo si ay cadowgooda hal meel oo qura uga soo wada jeensadaan ilaaha waa aamiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Lo biva lo bovet falastini nge tia ven tang aduile Mega jahanin dahita tia sharafu ganu nilume Emi dive hinge fisari huno e finivume dulla hakulue Lo biva lo bovet falastini nge tia ven tang aduile kuge fura tama kibula mati veri masjidulla kusayaki hitan alevi israge marukazu fura ekiriti haramaki utanu ladi vehi mi adu ufulane varu bai ennu ve hey lobi va lobu veti falastini nge tia ventan adu ile Fehiri tira zaituni gas
रोशनी ही तकु के धीरु माहु अफिणु के मूर्ति कमे जय गेंगे उम्मीद आय की मित भी मिनुंगु फलनु वे लो भी वालो बुवित फलस्ती नींगे तियवें तंगडुईवे ಹಕುನುವೆ ಲೋಭಿ ವಾಲೋ ಗೋವಿತ್ ಫಲಸ್ತೀನಿ ನಿತ್ಯವೇ ತಂಗಡುಯೇ